baanu qaadin garto markaad qaada aad labada xukun rido ee xukunkaaga cididaldalaya cidaas way khaldantahay runtii waxaanu ku dadaalay in la isu soo dhaweeyo oo tensionkii kacsanaa aada loo soo dejiyo loo dejiyo laakiin nasiib darro markii u dambeysay waxaa la istaagay laba daraf oo aada u yar kala fog salaadiintu hadalka ay yidhaahdeen cid baanu u dhaxaynay ciddaanu u dhaxaynayna waxay ahayd madaxweynaha iyo xisbigii xukuumadda uu hogaaminayo iyo axsaabtii mucaaradka ahayd wixaanu ku dhex joognayna waanu ku celinay jawaabtoodii iyaguna way sheegeen ismaanu lahayn wardan baa laydinka sugayaa laakiin haddiiba ay ka fursan weydo su-aashaadna weydiiseen runtii waxaanu ku dadaalay in laysu soo dhaweeyo oo tensionkii kacsanaa aada loo soo dejiyo loo dejiyo layskuna soo dhaweeyo dhinacyadii marka aynu odhan karaynay waa dadka stakeholderska ahaa ama dani ka dhexaysay tallaabooyin fiican oo runtii markii hore la qaaday way jireen waxaanu ku guuleysanay inu soo horfadhiisino waxaanu ku guuleysanay in la sii daayo maxaabiistii siyaasadeeda xidhneyd iyagana in la sii daayo baanu ku guuleysanay laakiin nasiib darro markii u dambeysay waxaa la istaagay laba daraf oo aada u yar kala fog labadaa daraf oo ahaa runtii qolada axsaabta mucaaradka ah oo markii hore aanu ka codsannay inay si toosa iyagu wada hadlaan way ka cudurdaarteen waxayna sheegeen inaanay diyaar u ahayn maadaama ay muddo badan soo wada hadlayeen inay iyagu toos fool ka fool u wada hadlaan ay u baahan yihiin mediation iyo in loo dhexeeyo xaggii xukuumaddana madaxweynihii arrinta ayasna way ku yar adkaatay wuxuu nagu yidhi isaguna waxa weeye arrinta iyada xagga sharcigaan ka taagnahay marka qoladii maxaamed mucaaradka ahayd waxay noo keeneen dacwadoodii oo qoraala waxayna sheegeen inay kalsoonidii nagu wareejiyeen laakiin madaxweynu arrintaa uu ka cudurdaarto wuxuu sheegay in uu arrinta iyada ah sharciga ka marayo halkaa markii ay soo gaadhay aanu aragnay inaanan wejiga isu soo dhaweyn karayna qolo walba waxaanu ku celinay uun inaanan annaga laftigayguna ku dhex dhibanin iyaga laftigoodana aanaan isku dilini aanu hawshii markaa annagu xoogaa dib uga guranno aniga iyo guddoomiyaha golaha guurtidu intaasay ahayd wax kaloo dhibaatina ma jirin markii aanu arrinta ka hadallayna oo u sheegnay qolo walbana iyaguna saxaafadday la hadleen waxaanu warku intaasuu ku koobnaay meelka wax lagala sii qodqoda maayan jirin hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.